marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno waxna ku soo gashan karno sida daradeed niga deegaankeena aad ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena waxyaalaha ugu badan aynu cunno aan soo dhoofsanaa marka wuxuu noqon doonaa insha allah haddii alle heshiis albaabada u fura madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ee itoobiya mudane mustafe maxamuud cumar ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee badda ee itoobiya iyo somalilan faa'iido dhaqaale oo weyn ugu fadhiyo shacabka dowladda deegaanka soomaalida albaabkana u furayo ilaha dhaqaale ee deegaanka waxa uu yidhi maadaabo deegaankeennu qodan ku yahay xoolaha nool ee dekedaha laga dhoofiyo mudane mustafe maxamuud cumar madaxweynaha deegaanka soomaalida itoobiya oo arrimahaasi heshiiska ee somalilan iyo itoobiya si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidaad la socoto dalka itoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin inta badanna ku tiirsan dalalka jaarka degadahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istraatiijiyadeed badcas uu ku ilaashado waa wax faa'iido badan u leh dalka deegaanka soomaaliduna maadaamu dalka ka tirsan yahay wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida maadaama inaga badankeena xidhiidhkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galay heshiiska faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale marka dalka wixii uu helo ay dhaqaalaha ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aada u fara badan marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno waxna ku soo gashan karno sidaa daraaddeed niga deegaankeena aad ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena waxyaalaha ugu badan aynu cunno aan soo dhoofsanaa marka wuxuu noqon doonaa insha allah haddii alle heshiis albaabada u fura shacabkeena gaar ahaan deegaankeena Rabiil Axmed Diriye CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121